هذا مغا ميل ري غابو ددو يسين ايتين كو حدين كو حداين هيرين له ري هيرين تي غوبل كبوكول هيرين له ري ها هذا تيو كدغال من يركمون ايتين هاي دتي غمون كدغال ماي قدر غوبل كدغال ماي خبر كدير خبر كو يال يسين لدغال انت نحب غيرته لدغال لغني انت تبرتاين لدغال لغني كليرت ان غنون فرت من لهاين مدي سرتو غرف كو سرتو لنكم بهان مغور داين وب كجرت هجي دا يعني طغى في راس برتيا في راس يور مغور دا فاشي تي قاور نك كديا يعني. مدك تنتن كو بو باسي انت ان لهر بيني دوني فرت من لهاين مريض يا هوغلا يا قبطان ايش كاغو مريض كاغن تفور واه مدو او لاميك ناو تاغن بحرن او لما ديغادو galaas ha ku boo madob la hajiida ma baas barta hiraas si araareeda isla dagaalama seena isla dagaalamaanay hortaba ma dhor qaliin tubo qoon ka marayseeno xabaad aan weerna waa igu dhacday boo ehraano afarta gacan shan horag dar ku siiyay ma galaan xabaad iyo nay mariid xabaad ka dhigay iyo mariid ka meeli koo arga rootin diiska boobta dar ku siiyay bana wadaay kohor tii dagaaladu indhiina isii may may shaqeyn hayt أنتي تقولي إذا أني أنا ما شكلت عين هاي شيء أدوك في بلدك حقاله وارد يعني سأذ أذكر تبغى دليل ترى مين لما نلعب أو جباري إلى كدراي كان كلام ما يبغى حوالا لك ده كده حوالا أو كرجر أنت ترى دبي وده ورا بعد ده هان يوم ما دليل أر بير 60 كيلومتر 40 كيلومتر يا نفكر لك دليل هو بدر نفكر له هنزل ما راح كنا كده وفر لي حتى باي magaar kan weyn nidaam kan idin ma hagaalane shaqada inta taay liweega miswaraaga hadilaa liweega miswaraaga hadilaa madii yeli sheeray marka markii oo la hadila liweega miswaraaga oo la hagaada wal oray oran la qaade lan koob la hadil lan kan kullu haay oo lu gudili oo lu gudiliya idifis oran ka qaade hirinti oo sajar warka soo blaqaado ha waljiga walay kay walay qoyaabtooy soo tiyana he maduwa ha walay walay qoyaabtooy sendey maduwa ha lanki suga hayti nafa gooriye dadkii marta dhowe buuga duule faataada la kamarday ha tan miir walaa xotabe neefa ki hire ijaar kal maal qaado no warka inaan faari sada sada dalka ya dalka hoola ka dhaganaay hoola ka dhaganaay adaabad asal harbiyaan idaabadii iyada haysa ku barnay madda idaa u keenay nin kooy madda uu nool bilis waxa galnay jilbo laan oo ba hagal unuur gal hagal ka inoo ka tiirin ah sa diyaar gan mar walba diyaar an ma jeefin ah dagaalka sayn ku xumaaysan galay maxay dagaalka ku maay in haynki oo idoo lifi gubay dadka ku gubay yahay habar gidirtay min dilya idoo dadka gubti onon may soo benay ka fidee ligga meel dhowey tanka la dhowey goonku ku baday igi leegu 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 guraw wal fiin ma hay iyo na sabarti oo qaban ha kun han kayno abdi bin ha sho maris ko dhow meelidi oo bare babay ka yaa wal kroosi hatta bla faaji oo patu bin ha saaso door wi qaatay door wi qaadani gobolka no maga ka dhana door hoog la ko qaadna tin diyaar ag ndo walal waay bilis ka in ha galo ha antoy hanjin mukhiye fe dowal illa hada baydo kijarana baydo kijarana baydo kijarana baydo ala ko yerno moqnay tay marika no moqnay wal shee day fiq badr de ila ala indirne kamogni anto siin waqta do wal basugane ko fili fi dinay sawel de inta hay yesu guhay dila he ha sum ba sana no bahan hir do no bahan babur burud do ner hatab ido magna gadan fara ko han okay togo kuma eh of ka hob onay toy meelo baka dhaga mawgala meelaha helmaamay